بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكسور دواد مركلة إي برهامشكي دلجر وهذا هنو كلا كداوتان مقالباهيها قرنكا برهامشكينا داود يال وحان إدو كوكسو قد بنا قيبها كلا دوان عيدة مدى قلب كسيدة دلك صوماليا هولها كلا دوان لو إد مدى دلك أي كوضان هدوات الدوات كان داود يال وحان كسو قادن دونا qaybta nabadgelyada wadooyinka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya waa ay kortay wax badanna waxa ku soo kordhay gaadiidkii gaar ahaan waxa aad u soo batay ee mootooyinka yar yarka ah ee liidaado bajaajka loo yaqaan oo runtii aad magaalada ugu soo bato hadda inkastoo tiradeeda rasmiga hadda wasaaradda gaadiidka ama fiisha bara oo u qabilsan tirakoobka oo sumadaha gaadiidka bixiya aanan ka haynin laakiin qiyaasa hadda dadku ay sheegayaan ku dhow yihiin 20,000 ay ku dhow yihiin hadaba daawadayaal inta aan barnaamijkeena u gudo gelin waxaan jeclaa halkaan inaan uga mahadceliyo asxaabta barnaamijka dalji sida gaarka ah u fiirsata gaar ahaan asxaabta ayagu sida tooska ah ugala xiriiraya Facebook-ga ama maxaan ku raadaa YouTube-ka SNTV gaar ahaan todobaadii 2-todobaad ee ugu dambeysay ee gutada 14-ka October taliyeed Axmed Gaashaan oo barnaamijka daljir aan ku soo qaatay todobaadkii ugu dambeeyay aan ku soo qaatay agoonta ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed daawadayaashi YouTube-ka SNTV ama TV-ga qaranka ka daawaday ee ayagu faallooyinka ka soo bixiyay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa todobaadkan ciidanka nabadgelyada wadooyinka ama qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir ayaan ku eegi doonaa haddii aan lahayd dhinaca shuruucda maamulka iyo weliba caqabadaha jira iyo waxyaabaha qaybtani nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir loo idmaday ee laga rabo inay qabato waa hadda shirkii uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda federaalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo gudiga abniga ay isugu yimaadeen waxaa lagu go'aansaday in dhammaanba wadooyinka xirnaa la furo taasi waxaa ka imaan karta in marka wadooyinkii xayirnaa hadda ay dib u howlgalayaan marka ciidanka nabadgelyada wadooyinka halkaasi waxaa kasoo wajihi doona iyaguna shaqooyin kale oo dheeriya haddaba howlahaasi sida ay u gutaan maxaa caqabado hortaagan ayaan ah todobaadkan kusoo qaadanaynaa bal inta aan u gudagelin taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir waxaan marka hore bal aan halka kula kulmay xarunta laba wiil oo dhalinyaro ah oo weli aan qaangaarin oo ayagu halkan shil soo galay labadoodii ayaa isku dhacay kadib haddana waxay ku sii dhaceen baabuur kale oo caasi ah labada wiil waa laba wiil ma wataan shuruucdii because looma ogola sharcigii laysinka ama ruqsadii wadista gaadiidka inay koostaan maadaama aysan qaangaarin mas-uuliyad ay qaadi karin sidaa daraaddeed si sharci darraa ayay ku soo wateen haddaba labadoodii oo aan kula kulmay qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir ayaa mid walbaba bajaajka uu shirku ku galay ayaan ku wareystay wareysigiina waxa uu dhacay sida tan magaca maxamed aweys cabdullaahi maxamed naga sana jirtaa 14 sano dad ma la hubaa ma gaartay waayahay mootada goormaad macnaha bilowday waditaankeeda hal sanato haye ma ogtahay in mootada macnaha sharciyada lagu wado inay shuruuc ay leedahay ma la socotaa maxaa ka mid ah shuruucdeeda manajibi taraafid haye laysan ma leedahay
هي مركا إن ليس لقاطه أو ليس لسكربه تاسم أوجد ها مركا هذا تاس أوجد محا معناه ليس الآن أدو وضت ولي جديد يا كود جديد ترافقه ترافقه هذا كود جديد مركا سو مركا كود مع إن هذا المسؤولية هذا قاضي كريم ده هذا دولي أيرته هاي سو ساس معناه وما ذن فهمين ما هي هذا مركا سداد لاوع كود قاري ده عنده بيحد هي مركا هدا محاد معناها وا معي معناها هدا واحد معصنتهي محا هدا معناها محاد رجينا هدا حرونت ترافيكا جوكتا وا لوغو خيري لاوع وا اتاي موتادا دي واتنا سيدان اي تهي معناها مركا محاد جعشة معناها اني اللي داي اللي قداي احمد ما قسنا جرتا لابي يتوبان سنو موتادا امسا سنة دوتا يا ما قاد ودي وقت انت لك أفر بلودة بودي والدك كود علي كل أوجا متضع هنا وده يا أساق ودي بما والدك يا أساق ودي بما والدك والدك ما هي يرو لك يا صغط هي ميرا أوسه هي وهاي مركا وحنكاربا ليس المقصود هيا مركا سومو أوجين إن موتادا معناها مركا لو ذا جديد كأم بابورتا إن لوبا هي شرعي لجو وضو شرعي لجو وضو إن لوبا هي سو لجو مشيجي هيا واي هي مركا محاكو كل في إناد معناها موتا أتصور حدو أدوتو موتا إن حدو محاكو كل في عيارة وسعتي أنت كدب أيام وحن أسو قد بي مت كمدة سراكيشة معلمين تأه فاركوتيرسكا واح بدن مدبدا كسو جري عيدنك الى علينتا نبت قليدو بدونيك عيدنك بوليسكا صوماليات وهدنا كم بدا معلمين تا اما شخصي اقوى يا اركسن لنا الشروع دا بقول يسدح يطبنك قضب وككو من يشرعيك نبت قليدا ام الى علينتا بدونيك وقيب تاني اي كشق يسو وسدح الدقل محمد داهية قوليت و aan bal ugu horeentii aan rabo bal inuu si kooban oo bal ugu sharaxo shacabka ama daawadayaasha barnaamijkan daawan doona iyo waliba wadayaasha da'da yar ee laga yaabo in ruqsadda wadiida gaadiidka ama laysanka waxa la yiraado si aan imtixaan ahayn ama imtixaan rasmi ah ku soo qaatay ama wali waayo aragnimadii darawalnimada ama wadista gaadiidka aan lahaynin عقابها إلى كل مكان شرعي أهم مركي قالت قلان محي عقابه لكل مكان محل جربا إن مركو رئيس مايان بور أيام كسو أركي حرنتو كل جن أو أه ما هي ستا قدر بدن صو صعدة ما هي ستا ليسن ما وضعتا شرعي بابورك أما بوجي بابورك بابورك هذا معنشورين يهاي بابورك ما كنترول شكلابه تمسام مرسيسي ما وضعتا محن كده هداي أما ما بحسي عن شرطه وده ما ديستا أنت هسوب آدم أردن هداي آدم بحن ما عقبت ولا كل ميسا ما حد باتو ولا كل ميسا شرعي قوم حوك قبعة ما حقضوا بكو قبنا دونا دروالك ما حامس يريد سارا أنت أس أردن أيام معناها بل معلن داهية إنه بل أو نشرحه كسر دوم على داهية ورحمة الله وبركاته مركو ريسورت وحن ددوينها شرفت لي او سوماليد ان اشيغايا ان اي ك اي مترناي اي كديكتونيدان قيب سدا ودوين كان لو مرايو waxay leeyeen shuruuc degsan oo mataqanay u dambi ku gali karo mataqanay qofka muwaadinka ninka muwaadinka waxa laga doonaya in baabuurka uu mataqanay uu wato in alaabtiisu u dhantahay buug u leeyahay taariga u leeyahay muxuu aha magaciisi isagoo oo mataqana lays isagoo u laysan leeyahay oo u wato laysan laysan la'aan baabuur nin wadi kara malaha qof kasta oo Soomaali oo Soomaali kaliya ma aha qof kasta oo wadanka dhexdiisa baabuur ku wada waxa laga doonayaa haduu muwaadin yahay haduu ajnabi yahay intaba waxa laga doonayaa in ay wataan ruqsadda baabuurka lagu wado hadana inta wadanina waxay mutaysanayaan ama xarig haday shil ku galaan ama ganaax ayay mutaysanayaan waxa loo baahan yahay ninka darawalka in marka uu laysanka qaadanayo
laysanka markiisa horeba in mataqaana in ninka laysanka marka la siinayo lagu mataqaana imtixaamo inta looga baahan yahay shuruucda inta ninka taraafikada askariga aniga maanta intaan aqaano ninka darawalka ah mataqaana isku profession baana isku shaqaalnaa ninkan inuu yaqaano intaan anigu aqaano ayaa la doonayay hadii mataqaana magaalada imisa lagu socdaa speed limit baa jira tabeelayaal baa ku yaala magaalada aanugu qornay socodkii waa inuu 30 noqdaa waxaad arkaysaa baabuur break buu qabanayaa wuxuu jiidayaa ilaa 20 mitir buu jiidayaa ama 30 mitir buu jiidayaa marka speedkii ugu dambeeyay buu ku socdaa haddii uu wax ku haleeyo dhibaato uga imaanaysa marka waxaa loo baahan yahay in shuruucda loo hoggaansado tabeelayaasha magaalada lagu dhejiyey laguma dhejinin xarago iyo qurux waa yihiin laakiin haddana cilmi weeyaan waa in mataqaanaa aad aqoonsataa kolba waddada aad marayso macnaha conditionka waddada aad marayso isgoys tabeelayaal baa ku yaala waxaa laga yaabaa in lagu dhigo mataqaanaa laguma soo noqon karo raadkaaga meelaha isgoysyada masalan waxaa loo diidayaa saxmad inuu noqoto meesha intaad soo kala wareegayso baabuurtii way isku xidhmaysaa waxaa lagu dhejiyey tabeelayaal 30 kilomitr saacaddii ay ku taallo ayaan ugu dhejinay 30 kilomitr haddii uu qof ku soo baxo wuu ka joojin karaa hadduu baabuur hortiisa uu mataqaanaa u socdo wuu ka joogsan karaa laakiin haddii uu xawli xawaaraha intaa la eg ee qaarkood baabuurta aan ku aragna ay ku socdaan ninku ma xakumi karo darawalku ma xakumi karo baabuurka waxaa loo baahan yahay in la raaco xuduudka ama mataqaanaa shuruucda waddanka u degsan wixii maahday ku yaala ama wixii lasoo qoray ee sharcigaas ku yaala in la raaco oo loo hoggaansamo haddii aan loo hoggaansamin isaga ayay dan u tahay haddii uu hoggaansamo isagay dan u tahay inuu marka horeba aqoon u leeyahay horta waddadani maxay tahay waa isgoys ninka abdirawalka waxaa loo baahan yahay isgoys hadduu yimaado inuu istaago oo iska fiiriyo dhinacyada oo uu maxaa soo socda maxaa kugu soo dhow uu yidhaaho laakiin adigoo iska socda oo inta isbiirkaagii ku jira haddaad iska gasho ku kale oo sidaadii oo kale u socda ayaa kugu imaanaya mana kala celin kartaa sharciguna wuxuu ku leeyahay meel isgoys haddaad isugu timi haddaan labada dirawal ama dirawalinta meesha baabuurta wadata isku timi waa inay intuba joogsadaan intaanay waddada kala gelin kan waa inuu istaagaa kaas waa inuu istaagaa markay labadoodu is arkaan xataa hadday soo dhaqaaqaan dhaawaca soo gaadhaya waa yaraanaya laakiin nin walba siduu u socday hadduu soo galo distaas waxa ka imaanaya maxayda khasaaro weyn baa kala imaanaya hadday naf tahay hadday mataqaanay matiri xag baabuur tahayba marka waxaa loo baahan yahay in la barto shuruucahaas la ogaado baabuur baa waxaad arkaysaa mataqaana baabuurtii waxaad arkaysaa dabadaa layska wada gelinaya sharcigu wuxuu kuleeyahay baabuurka kaa horeeya markay ugu yaraato ilaa 10 mitir 7 mitir in aad ka dambaysid maxaa yeelay maxaa loo yeelayaa waxaa la yidhaahaa mataqaana distance de secret ama maday masaafada nabadgelyada la yidhaahaa waxa weeye baabuurka kaa horeeya wax kastaa kusoo bixi kara qof baa kusoo bixi kara xayawaan baa kusoo boodi kara sinalisto buu wuxuu samaynayaa joogsa degdeg uu samaynaya ama mataqaanaa emergency maxaa laga marka waxaa laga waxaa adiga lagaaga baahan yahay baabuurkaas haddaad aragtaba spotlightskiisa oo shidan haddaad aragto break buu qabto waa inaad ogaataa inaad ka gaadhsiido aadna break qabato maxaa loo baahan yahay marka inuu breakgaagu efficient yahay oo kugu filan yahay oo baabuurkaagu u shaqaynayo in aad intaa u jirsatid isbiirka lagu ogol yahay inaad ku socotid markaad socotid xataa breakgaaga waa in aad ku xisaabtantaa isbiirka aad ku socotid adiga marka xawaaraha aad ku socoto iyo masaafada baabuurka idinkii dhexaynaysa waa inaad garan kartaa intaad kaga qaban kartid baabuurka isbiirka aad ku socotaa ma ka gaarsiin kartaa baabuurkaas hadduu kuu joogsado inaad ku xisaabtantaa lagaa doonaya idin lafteeda marka waxa weeyaan in aad aqoon u leedahay laga yaabaa yaa la rabaa waxaa jirta tabeelayaal baa lagu dhejinayaa magaalada waxaa la leeyahay waxaa ku sawiran jid baa kaasoo horbaxaya waxa weeyaan goolad fallaaraa ku yaal goolad baa ku taal jid gooladaa ku yaala meeshaan intaadan soo gaadhin goolada way haddaad gasho goolada laguma dhejiyo tabeelaha in ka sokayso ilaa 50 mitir camala iyo mataqaana tabeelayaasha lagu dhejiyaa si loo aad usii ogaatid inay kaa horeyso ama isgoys baa kaa horeeya lagu leeyahay
أما واحد كاه الرئيكو محد اللاحد ميديك أما اللاحد بديحة إنه تكسيو تلقى شاء الله إنتا كنت بداود يا الوحان أن لكل مي أو أساقنا حفيز كيسا أن لكل مي تليها قيبتا نبتقليدة ودوينيكا قوهلك بنادر كاشان لسارين أويس معلن يرو أساقنا بل سؤاش أقوريسا أويدي بحيتها تلي أويس بل أقورين ورتو وحان كبوسو دوينا يا برامشك دلجير ee arrimaha ciidamada looga hadlo iyo waliba telefishinka qaranka ee ugu horeen bal ciidanka nabadgelyada wadooyinka bal qaybaha uu ka kooban yahay iyo sida uu bal u howlgalo bismillaah waa maasan tahay maadaama aad maanta fursad noo siisay inaad wax barnaamijyada aan la wadaagtaan marka ugu horeeyso ciidanka nabadgelyada wadooyinka waa farac ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed waa booliis waxay qaabilsan xirfad oo qaas ah oo la yiraahdo shilalka dhaca dhinaca gaadiidka nooc raba ahaado in la cabiro oo baabuurta isku dhacdo wixii mooto hadday noqoto baabuurnooda gaari dameer hadoo noqdo gaari gacanooda baaskiil noqdo wax allaal wixii magac gaadiid sheegto ayay qaabilsan yihiin waxa kale qaabilsan yihiin fududeynta jidadka isgoysyada baabuurta هاد بحيال بوسكي أو سما فرها أو تغني أيا مانتو حتى أغن وف بنا آذنا أو شقينا أو باورت اسكال فراي وحاكا يا قبطان رجع شلال كسوغلا انت قيبو دو قيب سنتين كشقي ساوحا كميدا hadda taraafika markii la dhaho waxay qaabilsan tahay wax alaalo wax sharci darro horan waa looga hadlay liis la'aan hadduu qofka yahay hadduu buug la'aan yahay hadduu buugi haysto taargada oo haysan baabuurkii caafimaadkiisa inuu dhammaystiran yahay qofka baabuurka wadaaya laftirkiisa shuruudaha liiska uu ku qaadan karo waxaa ka mid ah inuu dhammaystiran yahay caafimaadkiisa xibnaha jirkiisa ka mid a ay dhammaystiran yihiin gacan lug il inuu dhammaystiran yahay dhagoolka ma wadi karo waa inta oo mamnuuc uu ka mid yahay oo shuruucda boqol toban iyo saddex qodob aa jirto boqol toban iyo saddexdaas qodob qaybta nabadgelyada wadooyinka ay ku shaqayso intaan aan hadda hore kuu sheegay qofka haddooba xibin uu la'yahay oo jirkiisa ka mid a gacanti lugti ishi dhegihi ma u ogola madax haddoo maskaxda la ayaa meesha ugu daran ayada naftirkeeda ma wadi karo waxaa kuu soo haray beryahan dambe oo aada u badatay waxaa la kulmaysaa mootooyinka weliba ha ugu badnaadaan waxyaabaha aadka aan u cabanayno oo culayska ugu badan naga haayo horeyna waa ugu hadlay maantana waa ku celinahay horta marka ugu horeyso hooyooyinka iyo aabayaasha dardaaran oo gooni ah usoo jeedinaa waxyaabihii maanta meeshan hadda aan nagula aragteen labada canug oo aadka u yaryar mas-uuliyad ay dadka iska qaadaan ay ka qaadaan iska dhaafe toodi xataa meel ma saarna waa cunug yar xilliga waxbarashada ku jiraa dugsiyo u baahan yahay iskoola u baahan yahay xanaaniina u baahan yahay waxaan la kulannay aabihii cunugaas dhalay inuu yidhi aniga mootada u dhiibay wiilka daawo iyo soo gadanaa war maxaa cunugan mooto loo dhiibay oo daawo soo gadaa asigiiyaaba haysma u baahanbo daawo iyo soo gadan dhahay indho caws iyo soo gadan dhahay mootadii fureeda la siiyey suuqu la aaday dhibaatada maanta aragteen meesha kasoo dhalatay mid waa jaban yahay mid wax ma gaarin baabuur kaloo islaamid waa wax yeelayeen ayaga nafsadoodii dhibaatada kasoo gaartay marka hooyooyinka iyo aabooyinka waxaan u sheegaa owlaadooda horta dhaqdhaqaaqa ay dhaqdhaqaaqayan waa inay ka warhayaan cunuga waa caasi waa naqon karaa wax kasta waa naqon karayaa laakiin markas wax kasta u ahaado cunuga in laga taxadiro nafsadiisa la ilaaliyo la xanaaneeyo labada mid ka mid a aabihiis wuxuu yidhi waaba ku shaqeeyaaba wiilka waaba darawal yak yarna waa qiriye waa saa arkiisin aabihiina waa shaqeeyaa wuxuu qortay markii yarka farsameeqaan waaye waa xirfaddii waaye
farsamada waa barakariya waa xilligeedo hadii wax barashada laga kari waayo waa farsamada waa loo fasaxi karaa inuu wax barto waa meesha uu yiri laakiin waditaanka mas'uuliyadaas waxay saameynaysaa marka waalidka dhalay laga soo gudbo macallinka garaashka lahaa in cunugaas da'daas jiro oo yiraahdo mootadan soo baroobay ee wad sax ma aha marka tali awis marka aan fiirino shuruucda nabadgelyada wadooyin marka aan fiirino ma jira da macnaha la rabo da'daas qofka ilaa uu ka gaaro gaadiid ma wadi karo ma qaadan karo warqada ruqsada waditaanka gaadiidka da u qorshaysan ama xadidaysan jirtaa da'da xadidaysa 18 sano ugu weyn markuu mas-uuliyad inuu qaado waxay kasoo bilaabanaysaa mooto laba lugaaley oona dad lagu qaadaynin oo sheelarada ah oon qofna lagu qaadaynin ruqsad waa u qaadi karaa waa inuu qaangaar yahay qofka 18 sano ka bilaabanayaba sharcigaas wuxuu ku qaadi karaa 18 sano waa mooto shay dad qaadaayo oo mas-uuliyadeed ay tahayna da'da 20 jirkay ka bilaabanaya inuu dad mas-uul ka qaado markuu yahay waa inuu 20 jir ahaadaa 20 ilaa 22 iyo wixii ka weyn 20 jir hadduu noqdo leysinka baabuurka oo baabuurta yaryar waa weliba baabuur weyn xataa maaha baabuurta yaryar uu ogol yahay marka jaranjaro waaye leysinka waa a b c oo u qaybsamaa marka tan ugu muhiimsan oo ugu culays badan intii meeshan aan joogay waxyaabaha igu yaabka badan aan la kulmay wixii maanta aa aragteen waay nin yar oo 12 sano jiro inuu mooto wado ay weliba mootada xataa socod caadi ayna soconay isbursanayeen sida hadda warbixinta laga sheegay ay laamiga isku bursanayeen labadooda midna horreeyay midna dambeeyey ayagoo isbursanaya baabuurka kale ay ku tageen waxaa kaloo ku soo hartay dadka waaweyn oo ayaa naftakooda mootooyinkaas wado hadda waxaan u maleynaa waxyaaba badana maanta soo aragteen mootadii oo wadaa lugihii waa laabay wuxuu saartay kursiga nin wuxuu saartay kariskoodki waxyaaba maanta caddeynta ay ka mid tahay oo indhihiinna ku soo aragteen ay ka mid yihiin daruurka mootadii oo wadaa labada dhinaca laga saaran yahay warkaas hore waa u hadlay waxa inaan ku celceliyay uu kalifaayo waxay tahay dhibaatada ay leedahay waa arkay dad kusoo dhibaatoobay dadaa kusoo dhintay dadaa kusoo jajabay si saxan u aragnay marka intaas aan ka gudubno dhinaca sharciyada aan u noqono qof kasta oo gaadiid dhaqaajinayo noocuu raba ha ahaado shaygau wadaayo waa inuu u kontroolan yahay marka hore bareegiisa matoor ahaan caafimaadkiisa buuggiisa leysinkiisa dhammaan intii dhaqdhaqaaq shahaado looga rabay maanta anig haddaan wax soo barto iskool aado waxbaan soo bartay saasaan aha qof iga aaminaysa male waxbaan soo bartay shahaadadaanan wataa markii la yidhaahdo waa wax loo qaatay inay noqonaysaa waxaa kuu soo hartay marka leysinka wadista baabuurta iyo mootooyinka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay dhammaystirtaan shuruucdooda annaga hadda waa soo qabanaa ganaaxyada xataa waa ka yareynaa inagoo fiirinayna qofka duufiis ya ganaaxyadii culaysaadka faraha badnaay ma saarno maxaa yeele qofka markii lasoo qabto culaysaad badanaa daba taagan cabasho badanaa jirto baahi badanaa jirto waxaa lagu leeyahay ninkan asaa cidda u mas-uul ah hooyo ma noola aabo ma noola annagoo naxariistaas fiirinayna haddana sharciga in laga tago meesha kuma jirto waxaa la rabaa qof kastaba xuquuquu leeyahay qofkan shacabka shaqaysanaya dowladda xuquuqay ku leedahay canshuuray ku leedahay asagaa xaquuquu leeyahay ammaankiisa in la ilaaliyo meeshoo maraayo loo habeeyo oo jidku ku shaqaysanayay iyo wixii dhan loo nadiifiyo oo si nadiifa loogu shaqeeyo marka shaqadii haddaan la isla wadin oo labada dhinac laga wada qaban qof kaliyad moodi karo maanta aniga taraafikan ahay waxbaan hagaajina haddaan dhaq kaliga waxba ma hagaaji karo caqabadahaas aad ka hadlayso matalan dhallinyaradaas oo noocaas u dhaqmaysa iyo dadka kale iyagoo noqda dad waaweyna waxaa jira hay-ado kale oo aada wadashaqeyn leedihiin matalan dowladda hoose oo kale wasaaradda gaadiidka oo kale wadashaqeynaa idinka dhexaysa caqabadahaas jiro oo kale hay-adihii
حولها سي إذا كلوه ذاقين ملوه ذاقتين مثلاً قف مركو قرط جرب ولا جناحة جناحة سيدا عن كورقة وعنو هذا وحش بدل مشي يجكرو وقد جناحة دولده هسة عيال لقى كينا صح ترافق الأيام جوسة سيدا دي لما ترسنو دلكو كسو جري تقال هذا الكوريتانو كجرا شروع دي شر وحلو جناحة جري مسيدو دي أيه اللي بقول تاعن تاعك ميس بدله بقول تلكي دقلها واس بدله دتك واس بدله قاب استعمالك لعكتيني ما أنت وأبنا وإيه في بلاس على استعماله دولار على استعماله شنو سومالي وغيره معناه مركب بالأريمه هاس سيدك ماريسة والله إنه أريمه هاس وهذا أريمه هو بدنو علاش كتاعي هاي حتى جناحي إن لهكي أو حاجة وحي ومركز قير عادي ما إنه أنت كله أنت معقول الله كي وحابها صوبي كوكيين معجرة بقول سدح طبعاً كان غضب ونبت قليده ودوينك جناحية كقرن أوكي وقرت أقدم بينتي ما كان ما دام حول أنت عسليك أو علاس أنت عسليك إذا سارني هاي مقاليد إن قاديتك وكصوبتي واجبات إنا قدتين لذيك السوقايو شعبك أما وضياشة قاديتك أما ملكي لياشة يهي هذا هكلا أول شقين تا إذا كده حيسا هدي أهل الدين الشرقي هدي أهل الدين معنا دوكمينتي اللي ذكره بإن كونت روشان وسيدا تارجدي الهنشي سمد جديد كا ودست رخصتي وحصل من خلال كسر محاد معنا أبو سجيد النساء والله وحام سجيد هي هذا هالشغلة النجلا ده حيسا ودهان وكرمرة وحن كعد سنة وح الله حفيز كاستوى وحبو كشغل ليه وحان عدسانينا حفيز كاستشغادة الساقة مركز وكاقا آدن هدي تاريقادة نغطو هدي الليسين كان نغطو إن لفضو دي موتوين كبجاج كي السود ديغا دي كدو حيو صوبحان سيدي بقاش عمر وعقبادة اقدران هدي انو ديستي لنك هدلاي هدان وحانك هدلاي مركز السود ديغان ايان قاب كيو مدان قاب بغاش كسو ديغان موتودي وا ركيبنتahay way dhameystirantahay waxa ka maqan tubooyinki oo darbaarka lagu xiraayay iyo maraayada bisa ka maqan waxaan codsanahay adaha sida qaaska ugu shaqada leh inayna dekedaba ka soo bixin inta mooto containerka saaran la tiriyo jeesas numberkoodi waxoodu dhameystiran yahay buugti laga qaado taariikhad iyo buugti tigada lagu dhaxsiyo هذون قف كاس ماشاس إنه كل يبي ديار وهم كونتينر كاس دكتة وكوحن يبنى هذا إلا لقطة مستريايو شروط هلو بعيه وتارجيه دي سأصعد ولا أصابها جن عصت هذا سود جسته وحنسيقوني ولا دار ما أيام فكر واجب هذا كسارا إن قف موادنا وحنشل عيسنين أولي له شيء كان أديك قاعده وحاجة كان أديك أسميسو على أبتن أديك سود جي أديك إسكاله سيد بابور كلامته موتو بجاج taariga la aan digida laga ma soo saari karo hay'adaha ku shaqada leh nawa horan waa ugu wada hadalnay waana ku balanay inay hol laga holgal arintaas moota laba lugaleeyda sidoo kale wax kasto oo digida ka soo dego sababtoo waxaan wax oo cirka ka soo dhacay ma aha waxaan meel ka soo degan oo xarun dowle waxaan codsanaynaa shay kasta dokumentigiisa oo u dhameystiran inuu ka soo baxo arintaas hadaan loo dhameystirin meeshaas ku bolo la ku dhamaado doorob hadeer dawladda hala wareegato ayda markaas qaab kale u maareys laakiin in loo dhameystiro shuruuc loogu talagalay shacabka macna ku shaqeysa lahayd mid shacabkana aad iyo aad waxaan soo jeedinay shacabka waxaan soo jeedinay horena waa ka dadaarnay hadana waa ku celinaa laamiyada hadda waa hor waa looga hadlay jidadkii waa la furay xoogoodi جيتك ما دام على فري دتك جديد كوتوحن كل ده دار مع وفق استاب اللامي ماله كلية ساتك أذى أذن لهنها استعماله هدي دب كوجر دبات كوتها هدي قفك أود دبات كوجر ودبات كله قفك كلو كهوري ما ذي وسات كيس أو تكتي هدا دبات يسون ووحيابه وسيدر قفك بين آدم كوحيابه وقومي مسن ولا قدر دار مع كوك نفسديس سوتوه مركو أول رأس نفسد قومي مسن qofka waxa la rabaa marka ugu horeysa tiisa inuu ka fikiro marka uu tiisa ka fikiro wixii kalena macnaheedu mas'uuliyad kale qaadi kara
qofka hadduu nafsadiisa baynu xisaabneen oo laami oo lahayn oo hadduu dhinto sharciyan xataa oo waxba lahayn oo haddii maanta dhibaato uu geysto oo asiga dhinto dhibka uu geysto loo qabsan karo oo qofka xaq uu leeyahay ay noqonayso nolosha ugu muhiimsa meesha ugu dambeyso oo qofka lagala dadaarman waxaan qiyaasaa kolley nolosha bini-aadamka inay tahay qofka noloshiisa inuu marka hore tixgeliyo oo noloshiisa ilaaliyo markuu tiisa ilaaliyo oo tan kale dadku mas-uulka ka yahay iyo dadka waddada kala dhexeysa uu ilaalin karaa. Aad iyo aad ayuu mahadsanyahaynkaasi wuxuu ahaa taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka banaadirka shaanla sare aweys macalin yarow iyo weliba macalin maxamed daahiyo guuleed iyo labadii wiil ee yaryarka ahaa ee ayagu aan qaangaarin ee shilalka soo gala ee bajaajka sida sharci darrada kuwiidii dhaawacay kusoo gaadhay ayagu shil isgeliyey baabuur kalena ku dhacay oo ayagana halka aan kula kulmay guud ahaanba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Guud ahaanna barnaamijkeenii darjid ee toddobaadkan daawad yaal intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa kooxda kale ee iga gacan siisay barnaamijkan, labada kaamermaan ee maxamed ibraahim raage honesty iyo weliba cabdiraxmaan. Midkaa midla midda daawad yaal intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Thank you.